habeen wanaagsan. Go'aamo ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu qiimeeyay soo labagalaynta xanuunka COVID-19, markii uu dib eegis ku sameeyay go'aamadii hore ee xukuumadda, isla markaana tixgeliyay talooyinkii iyo soo jeedimihii guddiga qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19, si looga hortago loola xakameeyo faafidda xanuunka, waxa uu ra'iisul wasaaruhu caawa soo saaray go'aamadan soo socda. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay sida iskuulada iyo jaamacadaha, waxaa la xidhi doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay saddexda bisha saddexaad 2021, waxaana xidhnaan doonaan ilaa 17 March 2021. Qof kasta waxaa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxid ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado sida suuqyada, masaajidada, gaadiidka dadweynaha, goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado. Xafiisyada dowladda si kumeel gaar ah ayaa loo xidhayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3 March oo ah berrito. Shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka. Isu socodka caasimada dalka iyo gobollada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah, laga bilaabo berrito bishta ay tahay 3 March ilaa iyo 17 March. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay u sii socon doonaan gudaha magaalooyinka, waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask, ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada. Waxaa muddo 3 maalmood ah la joojiyey xafladaha, gaar ahaan kuwa aroosyada, kuwa kale la isugu yimaado, sidoo kalena waxaa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhalinyarada ku kulanto. Mootooyinka, bajaajleyda, basaska waxaa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab, waana inay dhowraan nadaafadda, dadkuna kala fogaadaan qaataana afxirka ama maska. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isusoobaxyada khaaska ee haysta ruqsadaha waxaa ku xiran shuruudaha soo socda: in dadka isu soo baxaya isu jirsadaan 2 mitir, iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama mask. Goobaha ciyaaraha, garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdiska waxaa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa berrito bishu ay tahay 3. Kulamada tacsida, aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood, iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maska. Wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan sida suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bangiyada iyo goobaha la midka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay markasta xidhnaadaan afsaar ama mask, sida isbitaalada iyo farmashiyada. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan mask. Dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya, xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamada: qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogta u qaataa afxirka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Waa in dadka safraya ay maraan baarista xanuunka COVID-19, iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baarista si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. Qof aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka. Qof aan sidan negative COVID-19 certificate, waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo. Shirkadaha diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortagga COVID-19 daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. Dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka
waa inay iskooda isu karantiileeyaan muddo 7 maalmood isla markaana maraan tijaabada sheybaarka ee PCR marka uu dhameysto muddada karantiilka. Arrimaha la xiriira kala beddelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. Dhammaan hay'adaha dowliga ee ku shaqada leh hawlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan u soo diyaariso habraac lagu hubiyo badqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa, isla markaana laga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. Qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo habraacyada ka soo baxay xukuumadda. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.